isticmaalka xad dhaafka ah ee cuntooyinka iyo cabitaanada qaarkood ayaa kordhin kara halista cudurka asaasaqa ama ilooshiyaha. Maskaxdeennu waa xubinta ugu muhiimsan jirka, maxaa yeelay waxay naga caawisaa shaqada wadnaha, sambabada iyo xubnaha kale. Sidaa darteed, waxaa muhiim ah inaan ku jirno xaaladda ugu wanaagsan iyadoo loo marayo cunto qaadasho caafimaad leh. Sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay mareegaha Only My Health, waxaa jira cuntooyinka qaar saameynta ban ku yeelan kara maskaxda, xusuusta iyo niyadda, waxayna kordhin karaan halista asaasaqa. Sida lagu sheegay daraasad cilmiyeed, dufanka omega 3, fitamin B12, fitamin B6, iyo fitamin K ayaa maskaxda wax u tara. Cuntooyinka la cuno qaarkood waxay door muhiima ka cayaaraan ilaalinta maskaxda caafimaadka qabta, waxayna sidoo kale gacan ka geystaan hagaajinta waxqabadka howlaha ay ka midka yihiin xasuusta iyo diirad saaridda mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Cuntooyinka ugu fiican si kor loogu qaado xasuusteenna waxay muhiim u yihiin caafimaadkeenna. Jirka bini'aadamku wuxuu u baahan yahay walxaha sunta ka saara si uu uga ilaaliyo unugyada maskaxda waxyeelada daran ee soo gaari karta, ayuu yidhi cuntayaqaan Arushi Gupta oo ah kaaliye cuntayaqaan kana howlgala kulliyadda caafimaadka Dayanand ee isbitaalka Luthiana ee dalka Hindiya. Nafaqooyinka muhiimka ah sida omega 3 asid dufan leh, flavonoids, iyo vitamin E ayaa faa'iido u leh caafimaadka maskaxda. Sidaa darteed, ku soo dhawoo shan cunto oo xoojinaysa xasuustaada. Ukunta. Fitamiin yaridu waxay horseedi kartaa garashada oo daciifta. Sidaa darteed, waxaa muhiim ah in la joogteeyo heerarka iyadoo la cunayo ukunta hodanka ku ah vitamin D. Nafaqooyinka maskaxda u fiican ayaa sidoo kale laga helaa ukunta, marka hubso in aad cunto ukunta gaar ahaan quraacdaada. Shaaha chamomile. Shaaha chamomile wuxuu hagaajin karaa shaqada garashada iyo hurdalaanta. Wuxuu sidoo kale yareyn karaa buufiska, wuxuuna kor u qaadayaa diiradda iyo xasuusta. Waa mid ka mid ah shaaha ugu fiican caafimaadka maskaxda iyo kobcinta tamarta. Yicibta. Yicibta waxay gaar la tahay faa'iidada gaarka ee hagaajinta xasuusta aadanaha. Muhiimadda yicibta u leedahay shaqada maskaxda waxaa sabab u ah hodantinimadeeda vitamin E. Avocado. Avocadadu waa mid ka mid ah ilaha ugu muhiimsan ee laga helo dufanka caafimaadka qaba, oo la muujiyey in ay taageerto shaqada maskaxda. Waxay caawisaa hoos u dhigidda cadaadiska dhiigga, sidaa darteed waxay ka hortagtaa dhaawaca garashada. Avocadada sidoo kale waxaa ku jira nafaqooyin badan oo laga maarmaan u ah maskaxda iyo caafimaadka guud. Huruuda. Sida laga soo xigtay cilmibaarisyo lagu sameeyey, huruuda waxay caawisaa sidoo kalena hagaajisaa xasuusta iyo niyadda dadka waaweyn. Kasukuu ininta, toonta, iyo shaaha cagaaran ayaa sidoo kale lagu dari karaa cuntada.